أنا وحن تيارون هاي الدورة صدي مدحوينها وحن تيارون هاي الدورة صدي وغروب شاضة مد أنو كبقنين أنا مجرتو موقف كيغا كوهادا كوميشن كوراق دي أيوكد بيانين محاكمة سراء هران وشاقني إن هدانون هاي حسبك وكلمية هاي دها تستوري سومالي لان آد بانو احترامنا إما كان سيدي سلاك بانو احترامنا كوانكا كسو بحام محاكمة سراء مر والبا كما تنبيس نكستو كو قراري هاي مركا دوغان كا كسو بحاي سيدي سانو انو او تاغيرنا انو رالو غن هاي كا كوميشن كا كسو بحانا سلا سلاك كوميشن كو حق بيو ليين اني وراقو قدبيان هاي ده هاتستوريغا وانا لغو سو علين كرا بحاي ويدية نوا لغو جوابي كرا مركا مر والبا انو حانو تاغن هاي inaannu hay'ad walba sharciyadeeda ku xitraamno liisii ugu faraabadnayd ee gaadhay ilaa iyo in gudoomiyaha reer lagu sheego waxa soo jeediyay Faisal Al-Waraabe gudoomiyaha xisbiga Wuxuud oo tiraba mala saddex jeer galay maxkamadda sare ee dacwad uu leeyahay laba jeer horta waan xasuusanay mar oo labada jeer bay isaga ay xukuntay maxkamaddu xisbigiisa marna laga xukumay Jamaal Cali Xuseen oo isaga loo xukumay hadii dareernimo ku sheegayay iyo Jamaal Cali Xuseen laga xukumo Faisal loo xukumay marna Cabdiraxmaan Cirfo laga xukumay oo xisbiga ahaa intaaba marka aadan gudoomiyaha maxkamadda sare nin wanaagsan buu ahaa maantana waxba ma xukumin iyadoo waxa uu xukumin waraaqdii loo gudbiyay ayaa sidaa dugeed looga hadlay waxaan u soo jeedin la xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland meela aan la taaban karin inaanu leenahay baa fiican inaanu qarannimadeenu ku ilaalino oo ay ka mid tahay maxkamadda sare kale inay go'aan kama dambaysa yeelato haddii kale de waxaynu isula tegaynaa tii geedkeenu ku noqonaynaa marka uu qof waliba yidhaahdo taa kuma kalsooni in commissionkuna sidaas leeg bay u leeyihiin xor u yihiin waa hay'ad dastuuriya doorashooyinka xaq u leh meesha haddii baarlamaanka ku celiyaana xaq bay u leeyihiin oo yidhaahaan sharciyada noo soo sameeya haddii maxkamaddu u gudbiyaana xaq bay u leeyihiin maanta tay ku dhawaaqaana xaq bay u leeyihiin xisbiga kulmiye wuxuu jiraa imika dhowr iyo labaatan sano dhowr iyo labaatan kaasi noodad uu jiray codad badan buu ka helay shacabka reer Soomaaliland maalinta ururka ahaa ilaa iyo maanta markii saddexaad ee uu gelayo way noqonaysaa inuu u tartamo ururo diyaar buu yihiin ta maxamed xaweynaana inuu ugu tartamo horena uu ugu soo tartamay waa markii saddexaad ugu tartamay laba jeerna uu helay marna waa lagaga guuleystay markii daahir yaale ta soo socotana saas leeg buu xisbiga kulmiye diyaar ugu yihiin wax noogu jira oo aan odhan karo in ururada saddexda xisbi qaran saddexda midna waxba uguma jiraan oo kulmiye waa la mid wadani midna waxba uguma jiraan inay iska fadhiyaan bay jecel yihiin saddexduba لكن شرعيتها بركا عاد حسب الحاكم تاعي عاد شرعيتها كبيدو ويكو قصب الساعة إن عاد ميدا أظن شعلين عاد سميسو أنا وحمد ديارون هاي دورة شدي مدحوينها وحمد ديارون هاي دورة شدي وغروب شادا مد أنو كبقنين أنا مجرتو تاقير ياشا يدون ديار بيويهين